دي هاتوا كلكم إمام كابيلا مدلود إمام داهر إمام محمود إمام عمر يا كلن سودوين أهم قلتهم بشوحة وقسم يي قناع ستو إيو وحقارد كسعودي باشا قرره إيه دكتا دلك كينيا مناسبة دا سودوين تاه يا وحا كسو قيب قلي قدوميها قبل كبنادي الأهن الدوقة أهم قلتهم بشو يوسف حسين جمعالة مدالة قدوميها قبل كشابيلا دهو سيه محمد إبراهيم بره لذي الوزاري يوري إيه دلك علي محمد قيدي قدوميها هوينك قبل كبنادي الجواهر بارقب سنة الرو أقوي هنو وحجرت لأن يرو هؤلاء يقبها كلا دون يبلشدا وفديك سودوين تاه لوجو سميه مقدشوا أي واحد هو جامين يي إنجنير عبد القادر قليف يدو مناسبة دلو سميه أي دبجوك تي مناسبة سودوينة أو إمام كبيلة من دلوت بيش جري أي لوجو سميه سي جده ودن ككينيا وجوهرين مدرش وحكا الله يقار كم إذا وحجرت كهؤلاء كيجن عستد الله ودرنا يجو يسويدر سدي كلامدو يسوق جرا سودوين يوم هاد ألين وحان لان هاي نمانكا قرر قبل الله سوى درشكا وكان يهي إتوبيا أغو بدلتا أغوذي كليهين ديغامي كليهين تتسولوي نوا كليهين وحان لان هاي ولا لهين قرر عندها وانا لدرشو digil iyo dam alle yiraha digil iyo dam digil wa yakka awoodo ugu badano wa garre damana wa uruko deegan kan isla leenahay walaalahayna garre martiqaadka iyagu iimaankii mudulood ku martiqadeen magac iyo maamuus لما إلا ما غواه فعلا أنا سودو هذا سودو هذا أنا سودو وإذا أنا واه ربنا أنا سقوت إذا أنا واه ربنا لما ذاك الموه ربنا وهاي ما له جوجو قهر جوجو يا ما له جوجو مدلل جوجو سأبر يكمل هالقلب يا يخي هاي نسوا هذا أنا ذا أرض البعيد أمر شرقي ذا دنيا أنا خلاص شو شرقي بيش مدلل ملايين قفواي ماشان كومات لمو لكن ما قاعد يا مصر كان ان كسر دوينا يا انا ان كل واحد لينا ادين كنا كسر دوانا انسان ايغونا اي نوغو قادنيان سو دوادا غوشا ساس كو سابسنتاي مسؤولين تي سومااليادا فديدو مرتي نو تيميد وا كوم هادسنتين سدا ايمانكن سو دويسين او كراميسين ان بلوينت مدلودنا مانتا اي غوان كو قاتين مرتي نوغ تيميد دلكا كينيا ee runtii walaalaheen ee beelweynta gareena aan ku soo dhaweeyna inta qad sharaftaas ay ahayd kaliya markaa waxaan rabnaa inaan dhahno aad u mahadsantiin Soomaalida waxa la yiraahdaa waa dad wada xidid iyo xigaala ah waa dad wada dhashay hadii dhaqanka la ilaaliyo Soomaalnimada hagaagaysa markaa aad u mahadsantiin siyaasiyiinta mudulood wax garadka haweenka mudulood baan ugu mahadnaqayaa sidii ay u soo dhaweeyeen ee bahdeeda aan ka dhashay odayaashaydi reerkii gare u fuudi أو أضياشاس أو جوجل قيمها يوسف عن وجوده دويين أو عن كم هذا علينا يوم هذا نقوم بإيجادا وقوم هذا نقيا وحن لي هاي جزاكم الله غير الجزاء مدلود والقوي قانا إنه مركز صوره ولا لها دويو مدلود حواي وبيل أهل الدين بيل أندرسنا هاي بيل كسمتن إني دقنك حرميسو مرتدا حرميسو awalka gudato waxaan rabaa inaan ku booriyo beesha gare waa idin ka qabta shukran jaziiran dalinyarada iyo wax garadka beesha gare waa idin ka qabta siyaasiyiinteena senatorkeena halkan fadhiya gudoomiyeena gobolka halkan fadhiya wixii aad gashaan iyo wixii aad gudaan beesha mudulood waa ogyihiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantiin gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqah magaalada muqdisho yuusuf xuseen jamcaale madale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka cali maxamed geedi gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose maxamed bare senator xasan xuseen iyo gudoomiyihii hore ee gobolka shabeelada hoose cd ayaa dhankooda hadalka qaatay waxaan leenahay ku soo dhawaada caasimadda soomaaliya ee muqdisho marti ku maayidiin dalkiina iyo dadkiina aad u timaadeen waxaan leeyahay ku soo dhawaada
وحنا هذه دوم هذا علينا يا قوشان قيمة بدن انتي سوق عن قابسي أوغور يا إمام ظاهر يا قربه يسا يا عدك استوقع عنك جيسة تيجي نحن لما أكون مع سنتين حن أم هذا علينا يا أنت أبابو شيء يا أنت قبل قابس قوشة قيمة بدن موغال كقرحن إن لو كلام مقنين أصل كذا نهي هاي صومالي نمو وح صومالي ما كيرون الضيقة ولا ويا بين بيسو شيء يعني عدي وح كذا كهر هذه نيسا إن قرن كصوماليات قيمة أوليهن أما أما أوليهن ونك runahaanti waa wax ku dayasho mudan ee marka fiiriso sidii loo sheegay hal jazaa'ul ihsaani illa al-ihsaan ee reerka garo oo kenya ee khair allah siye sharaf weyn ay noo soo jiideen ee maadaama maanta anaga soomaali joogno ee walaalaheena mudulood ay garteen soo dhaweynti Nairobi looga sameeyay imaam inay ugu abaal gudaan soo dhaweyn lamad ah waa arin aad iyo aad ma aragtay u wanaagsan aad iyo aad u mahadsantihiin sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin soo dhaweynta aad noo sameeyseen maanta waa idinkaga mahadcelinaynaa laabta ay nooga taala waxaa soo dhaweyseen waa walaalihiina waa dad deegaankoodi yimaadeen siyaasiyiin iyo odayaal iyo ganacsato intaba isugu jiraan annaga baryahan oo dhan marti noo wada ahaayeen adinkana qayb ayaa ka ahdeen oo maanta ayaad martiqaadkii ugu dambeeyay aad u samayseen aad ayaa idinkaga mahadcelinaynaa waana idinka aqbalnay martiqaadka aad noo samayseen waxaan ku faraxsanahay imaamkeenna imaamka koonfurta soomaaliya ama imaamka soomaaliya imaam mudulood kaliya ma aha maanta laga bilaabo waa imaamka beesha gari mudulood imaam daahir imaam cumar injineer Cabdulqaadir Khaliif oo hoggaaminayay wafdiga beesha gare ee ka yimid dalka Kenya ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay Soomaali anaga marti kuma yihi inkastoo mararka badan aan imaaday aan orod kuma jiray ee boor marmar aan soo dhaafi jirin sidaan u socodana ahayd si official oo shaqo ah waa markii ugu horeysay oo bulshada dhexgalo oo maartay soo dhaweyn noocaan aan helo mutaalimiinta waddankan aan maartay barto dad badan oo TV-ga ka arki jiray ama jornaal aan ka akhrin jirayna maanta sida wasiir ra'iisul wasaare hore Cali Geedi oo kale ayaan isbaranay oo arkay maanta aad iyo aad baan maartay ugu faraxsanahay insha Allahu ta'ala waa noo sameyn doontaan waa sidaan isu baranay waa sidaan is dhexgalnay halkaana way isla degantiin waa la socdaa gobolkaana wax badan kama aqaano laakiin waa u soo dhawaaday mar kale oo soo noqon doonaa waa jiri doonta oo wafdigeen iyo dad kale oo waliba mutaalimiin oo wada socono حقي حقا بيس ويدار صندونه انتا سي كدب وحا هديادو لغو دون سيه حبناها وفدiga يوضو اغو دنبين مناسبة دو او سوحري امام كابيلة مدلوت امام داهر امام محمود امام عمر كو يلما يكون جار كبادرات بهوي دا قرر اغاس او غرر رقا يمد يدا قبلي ويلان اياد ماسن تهين وحا سيدا كلا ماسن بهوي تمد دلوتو بغور عبدالله قيدو قدو لمدية هاي وسير عادلي حلما شيرار دمان قبدها جواهري وشمس ودمان واحد جوغو دن يعرب المهمد وحيتا شمر بالعن مبوبا ليري imaanku waa igaar la wareeyay oo tuf la siiyay oo leeyahay talada in sodan soo go'aamino gudoonka waraad leedahay ma ahan wax qabadka iyo go'aamada iyo masiiriga talada imaanka bilowdana baxday soo dharan dhirsay ay imaanku yimaaday marka sidaas darteed ilaahay waxaan ka baraynaa in dawladda Soomaaliya noo nageeyo in meesha aad joogtiin oo adii ilaahay idin makiyan idinkana ilaahay idin nageeyo meel kasta ummadan joogtaan ay barwaaqo naqato waxaad yeelaysiin afar faatay afar sano noo mara in ilaahay dambiga dibaalkeen dhaafo safarkan safar rubuxda kaga dhigo annagana ma hajo ilaahay barako noo yeelo Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabeelle Muqdisho